Madaxweynaha waddanka Eritrea ayaa ballan qaaday inuu dib u xoojinayo xiriirka waddankiisa kala dhexeeya Itoobiya, isagoo dhinaca kalena aad u ammaanay dadaalada horumarineed ee uu samaynayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Cukaal Sheekh Maxamed wariyaha RTN ayaa eegaya. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ballan qaaday in uu xoojin doono wada shaqaynta kala dhexaysa Itoobiya, isaga oo ku guda jiray maalintii ugu dambeysay booqasho laba maalmood ah oo loo arkayay in ay timid xilli hannaankii nabadda labada dal uu gaabiyey. Afwerki ayaa Arbacadii Addis Ababa ku tegay booqashadii ugu horreysay tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize ku helay bilaabidda heshiiska labada dal. Eritrea iyo Itoobiya ayaa waxaa dhex maray dagaal xuduuda ka dhacay 1998 ilaa 2000, kaasi oo ay ku geeriyoodeen qiyaastii 80,000 oo qof. Afwerki ayaa ka mahadceliyey soo dhaweyntii wanaagsaneed ee loo sameeyey isaga iyo waftigiisa. Waxa uu ballan qaaday in uu ka shaqayn doono sii xoojinta si dib loogu helo fursadihii ka lumay saddex jiil oo labada dal, loona xoojiyo boga cusub ee wada shaqaynta labada dal, sida uu qoraal uu Twitter-ka soo dhigay ku sheegay wasiirka warfaafinta Eritrea Yamane Meskel. Isaias iyo Abiy ayaa sidoo kale Khamiistii dhagax dhigay dhismaha cusub ee safaaradda Eritrea ee Addis Ababa, kadib markii labada hogaamiye ay markii ugu horreysay ay ku kulmeen Asmara sanadkii tagay ayaa waxa ay dib u fureen safaaradahooda. Duulimaadyada labada dal ayaa dib loo bilaabay, waxaana xigay kulamo dhowr ah. Hase yeeshee, niyad wanaagii ka dhashay ficiladaasi ayaa kadib gaabiyey, waxaana muwaadiniinta labada dal ay ka ashtakoonayeen in ay weli ay sugayaan isbeddel micno leh. Intii ay socotay xafladii uu Abiy Axmed ku guddoomayey billadda Nobel Peace Prize, guddoomiyaha guddigaasi Beret ayaa sheegay in hannaankii nabadda ee labada dal uu u muuqdo mid hakaday, iyada oo weli ay xuduudaha qaar ay xiran yihiin, horumar yarna laga sameeyey dadaalada dib loogu calaamadeynayo. Booqashadani Afwerki ayaa loo arkaa mid dib u soo nooleyn doonta dadaalada nabadeed ee labada dal. Afwerki ayaa saaka dib ugu laabtay magaalada Asmara. Cukaal Sheekh Maxamed, RTN TV, Nairobi.